حفلة بلارن أو لغو سودة وين أي وزير كاريمها كودها كالمدوك مداني عبدي محمد جامع عبد واجيل أو الماماني كسوكنا دلكن يوغاندا أيا لغو قبطي عاصمة يوغاندا إيه كمبالا حفلة لغو سودة وين أي وزير كاريمها كودها كالمدوك أيا وحا كسو قيب كلي سياسيين حلال هرا يغسو قبطي دولدي سومري دلكا كان عصدتو هاوين وحقارت دلن يرو يقار كمدار دادة وحكبرت دلكن يوغاندا ugu horreyn siyaasiyiintii wax garabkii ka soo qayb galay oo hadalo kooban ka soo jeediyay xafladda ayaa soo dhaweeyay wasiirka. Waxaan leenahay Cabdiwaaye Madhuu, madaxweyne wasiir magaalada Kambala, waa ka mid ah ganacsatada adigoo maanta mas-uuliyiinta sare ee dalka ka mid ah. Wasiir soo dhaweeyay sharaf ay noo tahay ka dhalinyaro ahaan iyo ka gabdho ahaan iyo aqoon ahaanba in maanta gobolkii aan ka soo jeednay inaad ka socotid weliba gobolkii kartida badneyd lagu yaqaanay oo astaantan u ahayd Soomaali madaxdooda inay mar walba meesha ka soo baxdo. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa caasimada hore u joogtay ee Kampala, annagoo leh gabdhaha inta naga maqanay inta joogtaba aan ku sii matalayno aqoon ahaan iyo wixii nalagu sheegayba. Soo dhawow mudane mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leen reer galmudug walaalayaal soo dhawaada dhammaantiin dhalinyaradiin iyo dumarkiinaba waxaan ku faraxsannahay nimanka dhalinyarada isxil qaamay oo maanta isku dayay inay wasiirka soo dhaweeyeen si sharaf iyo halkal iyo laabe ayaga oo jeebkooda aan cidna dowladda cid kale fangaraynaysa aysan jirin wayna ku mahadsan yihiin. Saasoo kale waxaan soo dhaweynayaa wasiirka walaalkeen Cabdi Jaamac. Galmudug waa magaci guud oo siyaasadda maamul goboleedka dhan uu wadaago. Shaqada ugu daran oo hadda Cabdiwaayeel oo ah wasiirka arrimaha gudaha u taal waxa waa dhismaha degmooyinka oo aad garanaysaan degmo walba inay rabaan qabiil ama koox inay qaadato oo marka la dhiso iyo dhibaatooyin badan lagala kulmo, dhaleecayn badan lagala kulmo, cayb badan lagala kulmo, wasiir walba oo hawshaas faraha la galo dhaawac badan iyo daqar badan oo uusan xaq u lahayn isagoo wanaag ka shaqaynaya gaaraya. Cabdi, marka waxaan leeyahay maadaama wasiirka arrimaha gudaha tahay, midda labaadna waxaan rabaa dadka reer Galmudug inaan fariin faro. Maamulka uu madaxweynaha ka yahay qoorqoor iyo wasiiradiisu wax badanoo siyaada ma soo kordhin karaan haddii aan lala shaqeyn. ugu dambeyn wasiirka arrimaha gudaha galmudug mudane cabdi maxamed jaamac cabdiwaayeel oo gabagabadii xafladani ka hadlay ayaa u mahadceliyey jaaliyadda soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan uganda soo dhaweyntii ballaareed ay u sameeyeen isagoona warbixin guud ka siiyey xaaladda guud ee uu dalku marayo. waana kaga mahadcelinayaa runtii soo dhaweynta quruxda badan oo walaaltinimada iyo saaxiibnimada iyo soomaalinimada leh oo maanta halkan aad noogu wada qabateen inaan isku warsanno. Aan dee waa la soconaa annaga hadda dalkeen meeshu marahayo, waxaana hadda loo diyaar garoobayaa waa doorashadii dowladda federaalka ah weeye arrimaheedii. Adigu muddo ka bacdi isqabadyadii jiray iyo mandaatkiina waxaa hadda lagu heshiiyey dalka inay ka dhacdo doorasho aan qof iyo cod ahayn. Mudasir Faarax, On Cable TV, Kambala. Moogtahay macmiil in shirkadda Somtel ay ku dhaafurtay wajigii labaad ee abaalmarinta 5,000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, mobilo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha, fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee e-dahab. Markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay ku codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50 macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga, kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5,000, waxaanad ugu diri kartaa si lacag la'aan amaba se bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.